leenahay xabeeb mental foundation guulayso, waxaana leenahay taariikh la rabay, sida gabdhihii ugu horreeyay ay sheegeen in adiga lagu casumo, adigaa wax casumay. Marka waxaan leenahay maadaama codsigaasu batay inaan iskugu tagno inaguna aan qaadanno markeenna, oo aynu bixinno jaa-isad oo Dufle iyo muxuu Talha iyo Hormay Foundation iyo dhakhtarka maxay ahayd covid-19 waxaa ka wadaa. Marka intaynu isku tagno iyo ururka haweenka iyo maxay ahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha, intaynaas inaynu sameynay baxda saxaafaddu, inaynu habeen ama maalin qaadanno oo Xabeeb Foundation aynu iskugu tagno, ma ballan qaadaynaa? Waayo waxaan rabnaa codsiga gabdhaha ka yimi inaan qaadno, intaana kala tegin aynu ballanno, haddii Alla yidhaaho ay qof iyo labana u saarano inay arrintaas inoo soo ururiyaan. Waxaan ku darsanayaa marka codsigaas oo habeenkii hore oo lagu qabanayay wasaaradda informationka, oo ahayd habeenkii maxay ahayd dhimirka adduunka 10 Oktoobar ahayd, oonu kala qayb galay. Waxyaalo badan baanu soo jeedinay. Wadda marka horeeto waxaan la qabaa ammaanta Hormood maxay Salaam Foundation, heerka loo ammaanay la gaarsiiyey Hormood Salaam Foundation. Foundation sida loo ammaanay waa ku darinaa. Waxaanu jecel lahayna runtii ha lagu daydo, wax kalena oran karaa ma jirto. Waa inuugu ducaynaynaa runtiina inta aqoobadeen ummadda Soomaaliyeed taariikhda qoraysa, anagu yaantii la jejebin jiray maxay ahayd Kiiniya ka jibisay taawaradii, qolada qodhow istaagto ka hadashay baanu ahayn si baraar iyadoo leh maxaad uga hadlaysaan. Hadiyo jeer waa taagan nahay, waxaan leenahay wixii fiican waa la tagaa, wixii xunna waxba laga sheegaa. Waxaan kaloo rabnaa Xabeeb Foundation cusbitaalkii dadka dhimirka oo laasareti ee qaybtii maxay ahayd dadka waaban lagu daweyn jiray ma jiraan umalanaya, sidaasoo maaha dhakhaatiirta wax rabaa in laysaxo Dufley, waa inaanu jirin soomaaha. Kaalinta ayaa buuxiyey ilaa hadda Xabeeb Foundation. Intaa in la qaadqaadaan rabnaa. Dowladdu waxay qaban lahayd ayaa waxaa qabtay walaalkeen Xabeeb. Xabeeb dowlad ma noqon karaa? Waa maya doktorka farta taagay. Maasha Allah, waa isaxay. Waxaan ka walaa marka maadaama kutigskeeg yahay habeenkii horaan aan idhi, haddana aan ku soo celinayo. Wax badan baa la rabaa inay dowladdu qabato. Walaasheen Maryan iyo Cali baa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku jooga. Waa markii u horreysay oo ammaan la idii jeediyey 16 sano. Saddex mas-uul ayaa ka joogto xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saddex. Waa markii ugu badnayd intaas ka tibi soomaa. Maasha Allah, waa ku taageernay anaguna. Waxaan leenahay ra-iisul wasaarow, sida ammaanta uu Xabeeb soo sheegay oo caawa halkan kulli lagu duceeyey, hawshaad Allah ku fududeeyo aan leenahay. Waxaana leeyahay hal lagu daro, maadaama dadka xanuunsanaya ummadda Soomaaliyeed ay ku farabateen, sida walaalkay guri xaji uu sheegayay, aynu ku jirno maxay ahayd cusbitaal dusha ka furan, aynu isku dayno in la sameeyo $1 ama waxu dhigma 1% in muxuu ahaa dadka xanuunsanaya Xabeeb Foundation ay golaha baarlamaanka iyo golaha shacabka aqalka senatiga randhi ahaa inay arrintaa ay qaadaan meeshay marin lahaayeenba, si loo helo degadda. Haddii wax ka soo baxayaan waa taa nii sheegaya, gobolka Banaadir waxay ka helaan 15 ayay ka helaan markii ugu dambeysay waabay ka shaqeyn jiray. Waxaan jeclahay in la isku dayo habeenka dambe, xafladdana waa isku dayaynaa in la helo 1% 2%, in Xabeeb loo gooyo dadka uu hayo. Qofku lahayn kara ma laha ummadda sidii loogu daryeeli lahaa. Hormood Salaam Foundation meel bay soo gaarsiiyeen, laakiin inta ka dambeeya inuu iswado soo looma baahna. Xaggee buu ka wadi karaa? Dakhliga dowladda waa in wax looga jaraa.
تاس أيها أنا أبيل كنا هاي وحنا لنا أنسلق عادنا حبي فونديش حبي في ورانا وائري عاون وكل حجينا يا حبي كده من ونسو تاجنا هاي وإن لها لا تدك حنو سنة الصومالية وقفنا هم غنين والله عاو إلما يبيسو استاكي مركا عركي إكي حنو سنة يسل تلوفا حرايين مركي دنبا سوى حطل يو عفمات غبا إيه قبل يادو قيدين هل أمبان مركا عطيقي وغدن بيا مدام اختي قيريا بحد الصحافة دان لها الليا محان الك لها الليا وحان الك لها الليا تيبي قدن هر فريستو انت اندو سلنا غاني أمبات كين إيسان انت اندو سلنا غاني أمبات كين إيسان إلهي بأينو كل دارنا إيه برنامجي عاوة حبيب فونديشن كل عليا أصارة أمد الصومالي وحييهين حقا كتوسا هذا أمد الصومالي حقا من إيسان هذا وحقا من إيسان هرمي فونديشن سلام فونديشن إيه حباب وحا أسميي انت يرو أسميي قف الصومالي أسميي أنو قرمي مركا بحل الصحابة دو أنو قدت في عينيهين أولا نهاي وصاحبنا هاي وصاحبنا حقا نقدر حيسو اسكت دايا برنامج كهذا عاول صوص عري إن الصومالي ودن جارسيسان وبرنامج كديكتان وتيجو وخصوب حوكسو نمرقتو ليرا والوحنا كده تذكر دمير بيني هنا وكعيان وانا جرن خنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.